saaki xaq uma leedid qof aan liyo meesi ahayn in aad ka sheekeyso maxaa yeelay adduunkii oo dhan waxay hadal haysaa mucjisadii gaabneed ee liyo meesi xalay wacdaradii weyneed oo ka dhigay MLS ka Mareykanka xalay aan dhihinay saaki ilaan dii khiyeerkay ciyaareene saaki hadal haynta waa liyo marnaha ka shakinin liyo meesi meel kasta oo tago isma bedelayo waa liyo xalay kumanaankii kun ee soo xaadirtay garoonkii inter miami kuma aysan khasaarin daawashada ciyaartaas maxaa yeelay waxa ay tikidka u soo jarteen ee u soo daawasho tageen ayaa guusha gacanta u geliyey ayaana iko qoslay ka dareeriyey garoonkii weynaa xale liyo xale ninkii keedka kusoo bilaawday laakiin kambis damba ayaa la soo geliyey ciyaartii oo gool iyo gool maraysa ninkii markuu soo galay goolkii laga bareejiyey inter miami markaas afka labada qabsaday ayaa la isdhahay may odigii bareejo mise guuldaraa lagu soo dhaweyn doonaa kulankiisii ugu horeeyey laakiin taas maxaa yeelay waxaan iloownay inuu garoonka ku jiro nin markasta go'aamin kara ciyaarta nin markasta daqiiqad kasta kubadda dhan kale u roogi kara inuu ku jiro ayaan iloownay kaasoo ah liyo meesi xale bilisiyon oo ka dhaliyey saaki aan dhahay xale leen ku jiraa maxaa yeelay diqyeerka ilaan saaki waay bilisiyon wuxuu ka dhaliyey aan cidna sidaas biriq u siinin waa lagu yaqaanaa ninka maanta yaa banaan oo daaran odigii xalay bilisiyon wuxuu dhaliyey maanta 20 jir xataa uusan dhalin karin aa garoonkii oo dhan isla qabsaday xale ninkii beckham ahaa wuu yaaban yahay tanna ma ii dhinneed uu taagan yahay inaan waayo joog usoo ahaado middaan ma ii dhinneed uu taagan yahay intuu u tagay xabadkii uu geliyey maxaa yeelay ninka kusoo dhaweeyey maanta ee dhiiranaanta u muujiyey kalsoonida u muujiyey garab istaagga u muujiyey inkastoo milkiiliyaasha uu naadiga uu ku jiro david beckham waa lajan soo maray kubaddan cagta xalay xabadkuu geliyey liyo walle maraykanka daawasho mudan yahay inkastoo diiqyeer aanan soo jeedi karin laakiin xalay odiga